iyadoo ay sii gabagaboobayso bishii barakeysneed ee Ramadaan, ayaa waxaa ciriiri baahsan laga dareemayaa suuqa weyn ee xerada qaxootiga dhagaxley, maadaama muslimiinta ku dhaqan xeradani ay si buuxda ugu diyaar garoobayaan yowmul ciidul fitri oo iyada ah maalin xambaarsan farxaddeeda qaaska ahi. Mar aan makaroofanka Star TV la dhex qaaday suuqa weyn ee xerada qaxootiga dhagaxley, ayaan waxaan wareysi la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada anigoo weydiiyey dareenkooda ku aadan maalinka ciida, saameynta ay ku leedahay noloshooda, iyo weliba farqiga u dhexeeya maalinta noocan oo kale ah iyo maalmaha caadiga ah. Waxaan hadalladooda ka mid ahaa sida tan: magacaygu waa Shariif Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga dhagaxley, khaasatan blog Nixibin. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama in badan oo ka mid ah bisha Ramadaan aan qaadanay, aan soo camal falnay, haddii ila haddana aan gudanin waajibaadkiina. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. In yar ayaan isku diyaariyey sababtoo ah waxaan ka mid ahay dadka soo korayaan oo casriga la qabsan. Magacay waa Maxamed Cali Aadan, ku nool xerada qaxootiga dhagaxley. Shaqadaydu waa ganacsigan yar aan iska haystaa. Ganacsiga horta dharka aan ka hadalno, maalmaha ciid aad aad wax loo gataa, dhar badanaan dalabnaa Nairobi iyo Soomaaliya aan laga keenaa. Marka dharkan zaid loo iibsadaa maalmaha ciid, caruurta, dumarka, dadka waaweyn looma kala haro, lama qiyaasi kara dareenkayga. Aad baan ugu faraxsanahay, ciidan waan soo dhaweynaya, inta dhiman waan soo meynaa inshaallah. Magacayga Cabdiraxmaan Cabdi Cayshe la dhahaa, alxamdulilah, nin harqaan leh oo harqaanka iskabta aan kalanaanahay, waa fiicanahay harqaankan aan ka shaqaysanaa. Maanta iyo maalmihii hore isku mid ma aha, maanta ayay ka fiicantahay. Waa maalin ciidi oo dadku ay faraxsan yihiin, ay soo meeyihiin, haddana oo ciidi ay u dabaaldegayaan. Alxamdulilah, dadku waa badan yihiin, maalinkayga maanta isku mid ma aha. Suuqa xataa meel kale mara malaha u jeedin. Alxamdulilah, mahad ilaahay iska caadiga waa iska biir kale iska burbursada. Maantana maalin ciid oo waa u jeeda in si wax loo talo lool ay u jeedin, waa jaamkana saarmata u jeedin. Isku soo duuduubo xilli kasta oo ay soo dhowdahay ciidda Islaamka, ayaa dhaqdhaqaaq sidan oo kale ah laga dareemaa suuqa weyn ee xeradani qaxootiga dhagaxley. Faarax Xasan Ibraahim Faarax Wadani, telefishinka caalamiga Star TV, xeryaha qaxootiga dhadhaabe, waqooyi bari Kenya.